goobtu waa xarunta hanuuninta dadweynaha degmada Waajid ee gobolka Bakool. Madashuna waa caleemisaarka maamulka cusub ee degmada Waajid oo dhowaan la doortay. Munaasabadda caleemisaarka oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdiciis Xasan Maxamed Laftagaren, wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya, wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed, xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka, saraakiil ciidan iyo boqolaal shacab ah oo ka kala socday xaafadaha kala duwan ee Waajid ay ka kooban tahay. Kooxda fanaaniinta Janowkay ayaa ugu horreyn munaasabadda ku qaaday heeso u badnaa wacyigelin iyo dhiirigelin ay u sameynayeen maamulka cusub ee degmada Waajid. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Abuukar Cabdi, ayaa ugu horreyn sharaxay marxaladaha kala duwanaa ee uu soo maray dhismaha maamulka cusub ee golaha deegaanka degmada Waajid. Wajahna wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxyaabaha ay ka guuleysatay tirsadaha ay golayaasha deegaanka ee masuulta gala fadna hadii garab istaag iyo siyaasadda madaxweynaha aan ku hadal lahayna nambarka koowaad aanin la daadejiyay adeegyada dowladda iyo nidaamka federaalismka lagu hirgeliyay. Mudane madaxweyne hogaaminta ka suurta galay iyo tusaaleynta ay talada iyo taageerada marwalba wadi. Wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa isagana dhankiisa la dardaarmay maamulka cusub ee degmada Waajid, isagoona sheegay inay aad muhiim u tahay inay u cadaalad falaan bulshada ku dhaqan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Reer Waajid mayba fadhay intiisa ogaatan maamulka la siiyay sameey intii ku duwanyay walaagay maamul ee hawisaga san maray. Maamulka mayba furo nagada doone walwal boo horumar ee hawisin ka taamasan. Reer Waajidnaan mayba ka ogaaday jiray dad dowlad jeel haatana rajay intii saasayn dad jeel oo iska duubo isla jarjoon walbadan oo dhibaatay ku gudubeen. Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdiciis Xasan Maxamed Laftagaren, waxaana si gaar ah u ammaanay wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo jihdi fara badan ku bixisay dhismayaasha golaha deegaanka qaar ka mid ah degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya loo dhisay, waxaana bulshada reer Waajid uu ka codsaday inay si hufan ula shaqeeyaan maamulka cusub ee degmada Waajid ay yeelatay. Maamulka federaalka wuxuu dhigayaa dhismaha dowladeed in la daadejiyo oo ilaa iyo hoos la geeyo golo deegaan laga soo bilaabo golaha deegaanka markii laga soo bilaabo ilaa iyo heer dowlad goboleed loo gudbo. Waxaan wadno waa daadejintii dhismihii dowladeed ee golihii deegaanka. Degmooyin badanaan ku guuleysanay, degmooyin kalena waa wadnaa hadduu Ilaahay yiraaho. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa degmooyinka kalena sida quruxda badan oo degmada Waajid loo dhisay in ayagana loo dhisi doonay u dhammaystirmi doonaan ayna ku dayan doonaan dadka Waajid sida ay ugu soo xuleen dadkan qiimaha badan iyo dhallinyarada iyo haweenkaba intaba loo soo dhammaystiray. Siraaj Sheesa, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya.